weli waxaan saldhigan in xaaladda siyaasadeed ee deegaanada galmudugu 4 sano ee la soo dhaafay xaaladiisu siyaasadeed gaar ahaan 2 sano ugu dambeeyay cirkis ku sii shareereysa oo jahwareer dhan walba oo dhanka siyaasadda ay ka taagnayd hadda waxa qilaafka ugu weyn oo ka taagan yahay halka lagu qaban doono shirka dib u heshiisiinta beelaha galmudug iyo sidoo kale doorashada deegaankaas maanta magaalada cadaado ee galmudug waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Xeere oo habeen 6:00 bishan uu ka jeediyay magaalada Dhuusamareeb kaas oo ahaa in shirka dib u heshiisiinta iyo kan doorashada lagu qaban doono Dhuusamareeb shirkaas dadkii soo abaabulay waxaa ka mid ah gudoomiyaha ku xigeenka degmada cadaado Nuur Yaro Xeele telefoonka ayaan caaw kula xiriiray waxana weydiiyay waxay ku saabsan tahay cabashadooda iyo sidoo kale macnaha ama dhibaatooyinka ku jirta hadii shirka beelaha dib u heshiisiinta waa shirka dib u heshiisiinta beelaha galmudug lagu qabto magaalada Dhuusamareeb adoo cadaado xasanaan iyo problem seere qasmaha cadaado waa qayabaha galmudug la isku soo siiyay oo qafabaayo ay xuquuq xirreedahay oo ay shaqaynada u bay ka hadashaa barnaamijka maanta wuxuu ahaa barnaamij labadeed oo cabasha waxaa looga cabanayay dowladda federaalka Soomaaliya weliba ma taqaanaa ra'iisul wasaaraha markii uu noo yimid oo uu soo dhaweeyay cadaado dhaqankii iyo qaybinta gunaarimada bishka oo la fariistay waxaa laga hadlay caqabadaha ka jira galmudug iyo xuquuqaha ay leeyihiin cadaado waana laga balamay kadib markii laga balamay oo la isku imaanaha waa tashi in xuquuqdii ay u sheegeen ra'iisul wasaaraha oo madaxweynuhu ku dhawaaqay hay-adiina ma taqaanaa uu gacanta ku arkay kadibna waa soo soo laadayna oo yiri sida tashiga go'aan la aanan qaadanayn go'aanka ma taqaanaa la qaadan doono wata oo la fasa doono oo la suqarci doono sidaas ayaa balaanbaxa sabab u ah kadib markii uu madaxweynuhu uu sabreer tagay kagana dhawaaqay shirkiisii ra'iisul wasaaraha xafladdii ku weeyay waya marka barnaamijkii maanta dhacay kadib wax jawaab celin ma hasheen oo dabcan dawladdu ka dhanaha ma idin la soo hadleen ama wax ka socdo fariinta laabay alaaga dawladda federaalka waxa ka mid nahay ayaan ka tirsanahay anaga waa dawladdeenii waa dawlad aan taageersanahay waa dawlad aan ka rabno ma taqaanaa waxa la yiraahdo cadaalad waa dawlad waxa ayadoo ay ku dhawaaqdo loo baahan yahay ma taqaanaa inay ka dhabaydo dawladdeenu ma ahan sax wax ku dhawaaqdo haddana ayadu beenido dawladnimadu kuma aynan aqoon waxaan rajaynaynaa inay jawaab ka bixdo sababtoo ah shacabkeedu inay jawaab ka siido waxyaabaha ay ka cabanaydo dawladda federaalka Soomaaliya ayada garaba xaqaana u leenahay waya marka dadka cadaado ma waxay u cabanayaan in shirkii dib u heshiisiinta iyo doorashada lagu qabto mise waxay u cabanayaan dhammaan bayna xuquuqdii galmudug ay ku lahaayeen ee maqan horta marka ugu horeeda xuquuqda galmudug ay ku leeyihiin horta waa wixii madaxweynaha oo asagu ku dhawaaqay ee maqaamka cadaadada xarunta baarlamaanka galmudug waa horta qaybta koowaad oo raac horaa waxaa kaloo jira dhibaatooyin culculus oo ka dhacay deegaanada ka dhacay oo aad moodo in mar walba dowladda federaalka Soomaaliya ay ururka degan Dhuusamareeb oo aad moodo inay yihiin galmudug oo dhan in ay mataqaanaa waxyaabo badan oo dadku ay dhagahooda ay ku dhacayaan aad waxa moodo inay ka wada cabanayaan oo aad moodid in ay dowladdu u jeclan tahay sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay dhibaatooyinka ummadda wada iyo ummadda dadka layda iyo ummadda mataqaanaa xoolahooda iyo waxooda boosa waxaa loo baahan yahay dadka in mataqaanaa laga qabto waa loo baahan yahay laakiin looma baahna in la yiraahdo mataqaanaa maxaad u baahan tahay maxaa lagu siinaa waxaan u baahanahay galmudug in mataqaanaa intaas laga siiyo waxaan u baahanahay galmudug intaas laga yeelo waxaan u baahanahay yaad ka wadaa marka waxyaabaha waxa taa marka cod walba xataa inay horyo qaadato dagaal gasho si ay xero u hesho aba ay u hesho maqaab ay u gaarto marka marka dawladdu waxyaabaha noocaas oo kale in la dhiirigeliyo oo dhiirigelin lagu sameeyo oo marka waxaad noo sheegtaa mataqaanaa dawladdii cabdullaahi yuusuf oo kale fariintaada waa la fahmay marka waxaad noo sheegtaa cidda dawladdii cabdullaahi yuusuf waxa ka fahnay intii dadka la jirto dagaali jirto qabqablaha dawladda loo dhisay cabdullaahi yuusuf allah u naxariistay hadda waxaan joognaa fawaajan joognaa waxaan rabaa xilligii dowladnimada qabashada hataa in aysan dowladdii dhalatay aysan maxkamad soo saarin
markii dadka baabi'iyey oo laayay gudoomiye waxaad noo sheegtaa reer galmudug waa 11 beelood oo ku heshiiyey hadda cabashadu cadaaday ka socotaa shirka la qabanayo waxaa lagu xalinayaa dhammaan tabashada beelaha ay qabaan kadib ayaa ayay wax ka maqan yihiin yaa cuqdadii qaba la isweydiin doonaayo shirka maad ka qayb gashaan ka hor maxaa weeye cabashadiina annaga horta wax dacwo ka qabna wax la yiraahdo dibuusinta galmudug oo dhan annaga sideeda maqaamka cadaado ee madaxweynaha soomaaliya uu ku dhawaaqay oo madaxweyne xasan dekeeso kusoo saaray asaga uu ku dhawaaqay oo madaxweynihii sharciga ogyahay oo haddana ma taqaanaa kudhawaaqa shirka inuu ka dhacayo cadaado taa wey waxa u dagaalamaysaan soo ma ra-iisul wasaaruhu ma ahayn iyo madaxweynuhu ma ahayn federaalka soomaaliya dalka iyo dadka udhexeeyaan inay ma taqaanaa ay qariyaan oo ay kahadli waayaan mid lama ahayn ree cadaado dowladda federaalka soomaaliya waa ka tirsan yihiin waana taageersan yihiin in ma taqaanaa ummadda la qanciyo oo lagu qanciyo waxa dowladda ay u sheegtay dad badan oo soomaaliyeed waxa ay xaaladda galmudug ku micneynayaan gaar ahaan khilaafka hadda jira dagaal ama loolan ka dhexeeya dadka kasoo jeeda magaalooyinka cadaado iyo dhuusamareeb maxaa ku micneyn lahay dadkaas waxaa ugu jawaabaysa anigu weliya meesha la yihahda xeraale cadaado maan xeraale waa la maqlay hadda waxaan ka hadlayaa cadaado adiga gudoomiye cadaado ah iyo dhusmareeba oo isku dhagayn tihiin waxa aad ka hadlayso dhan oo shirarka aad u qeelaaminaysa cadaada dhusmareeba waxaan u malaynaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud xasimadii maamul goboleedka galmudug dhusmareeb waxaa magacaabay xasan sheekh maxamuud xaaladda baarlamaanka galmudugna waxaa magacaabay madaxweyne farmaajo mamidaa saxa mamidaa khaldan annaga meelis waxaan uhaysanaa madaxweyne waxa codkiisa iyo afkiisa ugu dhawaaqo inay kanay tahay laakiin farmaajo ku dhawaaqistiisii xarunta baarlamaanka ee magaalada cadaado kheyro ma burin haddaba run tahay waxba kama uusan dhihin shirkii dib u heshiisiinta iyo doorashadii dhuusamareeba lagu qabanaa buu yidhi allaga wax dib u heshiisiine oo aan ka soo horjeedno oo galmudug in la heshiisiiyo oo lasu keeno allaga baraadinaynay diyaar aan unahay dib u heshiisiin kasta oo dhacdana diyaar aan unahay diid hoostiisada la geeya diyaar aan unahay allaga meesha la yidhaahdo ururka meesha uu joogo allaga waan ognahay kontaroladoodii lafahoodii iyo adduunkoodii oo dhan waa waxay ahaa mid laba arko allaga dowladda federaalka soomaaliya waddan ayadu ay gacanta ku haydo oo ay mataqaanaa ay nadiifido oo dib heshiisiin u dhawaaqdo cid diidi karta oo reer galmudugu mid la ejisa midna laba arko sababtoo hadda ilaa halgalkaga waxaa taagan dhibaatooyinkii dhigii ururka oo faraha la galay oo dadkii ay mataqaanaa ay weli sida taagan yihiin meeshiina ayagu ay taagan yihiin kontaroladii ayagu ay joogeen si hadda dib heshiisiin lagu aadayeen baa aan aqoonba nuur yarow xeele gudoomiye ku-xigeenka degmada cadaado ee gobolka galgaduud ayuu kaa siyaa saaxiibal isla wararka cadaado iyo waxaan ku jirnaa galmudug waxaa lagu talinayaa oo dadka qaar ee dowladda ugu baaqayaan gaar ahaan ra-iisul wasaare xasan cali khiire in la qaabilo oo la dhageysto tabashada beelaha dega galmudug ee qaarkood ka qabaan halka shirka lagu qabanayo oo aan lasii kala fogeynin dadka reer galmudug dadka aragtidaasi qaba waxaa ka mid a maxamed jaamac furux oo ah wasiir dowlihii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda sidoo kale xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ka mid noqday banaanbaxyada iyo waxaa jiraba hadda dowladdii baanu ku hogeynoo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirran kale iyo waxaasoo dhan baa kormeer galmudug ugu tagay oo inay wax hagaajiyaan baan ka filaynay haddana waxaa muuqanaysa basaan aan horeyna uga degnay ummaddii inay lasii kala fogeynahayo waddadii laga leexday wanaagga ahayd iyo dibuusintii iyo arrimihii iyadoo aysa waxba laga qaban oo in maaragtay ra-iisul wasaarihii iyo in arrintii ay gashay hakad aan isleeyahay haddaan la daba qaban dib buu ku yahay deegaamada galmudug iyo dadka dega marka cabashadooda sax ma tahay dadka reer cadaado iyo reer xiraale ee ku saabsan go-aankii ra-iisul wasaaraha shirka dib u heshiisiinta galmudug iyo kan doorashada dhuusamareeb in lagu qabto ahaa horta intaada oran sax ma tahay iyo laba meelood maaha galmudug waa 11 beelood qabiil baana lagu dhisay ma fahan waa garta 11 beelood maslaxadooda
iyo sharafkooda iyo isku keenidooda iyo dib u heshiisiintooda yaan u baahanahay oo baahanin dan gaar ah iyo qolo gooniya iyo taageero gooniya iyo gradation iyo dalaysi minna galmudu waa u baahna. Laakiin su-aasha dad badan ay isweydiinayaan ayaa ah dowladdu waxa ay sheegtay inay shirweyne dib u heshiisiin beelaha dagagal mudug ah la qaban doono, tabashooyinka jirana la xallin doono. Taasi dad badanaa soo dhaweeya, laakiin doodda dhalata waxay tahay xaggee lagu qabanaya? Maxay dhibi haddii magaalo galmudug ku taala lagu qabto, ama dhuusamareef ha noqoto ama magaalo kale ha noqotee? Waxaan isleeyahay markii warkaas la nuxriyo galmudug meeshii kamid ah oo dadku heshiis ku yahay yaa lagu qaban karaa shirka. Galmudug waa galmudug, waxaa meesha ku jira ra-iisul wasaaruhu oo yidhi galmudug way dhammaystiran tahay, haddii la lahaa lama heshiisiin karo, laiskuma keeni karo, way soo dhammaatayni inay wareejifto oo wax mucaarada iyo wax iska soo jeeda midna aan laaday. Kelmaddaas baa dadka gubashii iyo wixii la sugayay, kelmaddaas baa nusqaan gelishay. Mafaham waa garta marka dadkii oo heshi aan ognahay inaysa heshiis ahayn oo isa meel ku heshiinin oo qorshahooda aan isku dabaridin iyaa ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay, marka meeshaas waxay ka yimaada waa iska xadahay. Waxaan isleeyahay wixii la rabay iyo galmudug iyo sharafteedii iyo guusheedii iyo isku keenideedii iyo farxaddii waxbaa meeshaas wax weyn baa soo gaaro dhaawaca, lakiin waxa soo qaban doonaa insha allahu. Maxamed Jaamac Furux, gudajirnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeere oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada galmudug gaar ahaan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale isagoo booqashiisa ku guda jira waxa uu gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Boqolaal ka mida dadka degan Guriceel ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere kusoo dhaweeyey magaalada, waxaana ugu sii horreeyay oo sidoo kale halkaasi kusoo dhaweeyey xubno ka mida mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere ayaa waxaa maanta mar kale loo gacan geliyey oo lagu wareejiyey ciidamada maamulka Ahlu Sunna ee ka taliya degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo meelo kale oo Galgaduud ka tirsan, waxaana ciidamadaasi markii uu la wareegayay barbar taagnaa oo ra-iisul wasaaraha la joogay mas-uuliyiin ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo isla maanta Galgaduud gaaray. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere maanta ugu tagay Galgaduud. Ujeedada saraakiishaana socdaalkooda waxa uu ahaa in ciidamadaasi loo sameeyo habraaca ciidamadu lacagta ku qaataan ee qalabka elektroniga ah. Ra-iisul wasaare Qeere ayaana khudbadan kooban ciidamada u jeediyey maanta markii lagu wareejiyey. Iyo saraakiisha iyo ciidamada ay hortaagan oo iyaga dartood aan u awoodnay maanta inaan nimaadno xerada 21-aad waa ku mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen, nafta aad hurteen, difaaca aad difaacdeen qarankiinna waa idinkugu hambalyeynaynaa, waa mahadsantihiin. Halkan waxaa ka muuqata tusaale muujinaya burburka qarankeennu sida uu laabtay. Haddaad aragtaan sarta idinka dambaysa xeradii 21-aad oo la dhihi jiray waa xudunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo la dhihi jiray waa meeshii laga cabsan jiray, waa meeshii lagu faani jiray, meesha cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka walwali jireen, maxaa yaala ciidankee ku jira? Burburka ka muuqda waxa uu tusaale u yahay meesha aan tagnay. Waxaa Ilaahay mahadiisa, laakiin maanta in askartii ka dagaalami jirta mid ka mid oo taliyihiina wasiiradiinni iyo maamulkiinni iyo ra-iisul wasaarihiinna ay idin hortaagan yihiin si aan mar labaad u muujinno midnimo dalkeennana dib u hagna haddii Ilaahay yiraahdo. Anigoo idinkaga mahad celinaya dadaalka aad soo gasheen, intii dhimatay Allah u naxariisto, intiina noolna waxaan aad ugu faraxsanahay inaad weli diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan. Xeradii baan dhex taaganahay,
talihiinni baa idin hor taagan, dawladdu baa idin timid, diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaar ma u tihiin in la idin qarameeyo. Diyaar ma u tihiin inaad tustaan galmudug oo dhan oo xoreysan. La shaqeeya madaxda idin timid, isdiiwaan geliya xuquuqdiinna iyo qalabkiinna iyo mushaarkiinna mar alla markii laydin dhammeeyo waqtigiinna taliyaad kula xisaabtamaysaan haddaad kaweysaanna aniga ii soo sheega. Ballanteenna waa galmudug oo nabada dowlad Soomaaliyeed oo mida qabiil iyo qabyaalad ku xor ah, qoloqolo ku xor ah, aan soo celinno sharafta ay lahayd xarada 21-aad, aan bilowno inaan dib u dhisno sida ugu dhaqsaa badan. Waa maadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.